inaan ku faano hataa ay noqon karto halkan UN ka u shaqeynay dhawr iyo 20 sano UN ku soo shaqeynay baarlamaankii markaan ka baxay oo qoladan ay shabaab ay igu imaadeen gobolada anuu waxaan ahay ninkii biyaha biixireenada labada webi shabeel iyo jubba buundooyinkii biixireenada iyo kanaalada dhis jiraanay waxa dhacday idin sheegay markay ii imaadeen waa ka cararay beerileydii iyo amiiradii oo shiraay yaa isoo wacay rag markhaati aan hadda halkan waa fadhiyaanba oo aan waagaas la joognay anoo Nairobi joogay isoo waceen waxay yiraahdeen beerileyda baan qoorta isugu jirnaa kanaaladii iyo buundooyinkii bridge-dii aad dhisi weey aad dhisaysay ee qabyada ahaa yaa rabnaa inaad dhammaystirto soo noqo jiirteenna xaraar ma shabaab baan u soo noqon karaa waan ku idhi lama shaqeyn karo waa ay marti qaadeen anigoo weliba carta ilaa sheekh shariif baarlamaan ku soo jiray laakiin waqtigii sheekh shariif baarlamaanka intaan ka baxay UN-ka ku laabtay oo Nairobi jooga iyo amiiradii shabaab inta telefoonka iyagii beerleydii ula hadleen ay marti qaadeen shirar badan oo horan waan ka sheegay shirkii oo marka consortium-ka UN-ka iyo hay'adaha international-ka dhan oo Nairobi saldhigayga ahaa oo la shirayaan dhex dhigay waxaan ku iri war nimankii amiiradii ay marti qaadeen ka warrama hadaan aado haddii nimanka ajaanibta ee Mareykanka iyo British-ka iyo Faransiiska iyo hay'adaha caalamiga UN-ka ay ka waa arrinta madaxoodu waa galweysay waxaan ku iri anaa naftan huraya waan soo wareystay barkee amiirada ay marti qaaday qaarkood baan markaan wasaaradda beeraha barisamaadkii dawladda siyaad barre aan agaasimaha ka ahaa wasaaradda beeraha qaar baa shaqaalahayga ahaa qaarna macallin baan u ahaa ardadeedii waay marka ardadeedii amiirada ahayd iyo shabaabka ka shaqeynaysaan la tashaday iyaga baa yiri waa ku badbaadinaynaa shaqadaada u baahanahay soo noqo marka waxaan ahay ninka keliya isagoo UN u shaqeeya xildhibaanna intaas jeer soo ahaa oo niri diyaaradda ii diyaariya UN-kii diyaaradda Nairobi subaxii baawarka lagu geeyay diyaaradda lagu soo qaaday halkan ciidamadii iyo baawartii waardeen jirtay la igu diyaariyay ee meeshan sarkuusta la yiraahdo gaheer dabadeeda ay fadhiyaan iyagii oo la isu jeedo baawartii ciidanka intaan iska reebay amiiradii isugaaya hal baawar intaan qaatay la ii geeyay iyaga baawartooda igu qaadeen dhowrkaas sano biixireenada aan ka shaqeynayay shabaab dhexdiisa iyaga staff ii ahaa i waardiyeynay marka waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo hadda waxaa halkan laga sheegay ee waqtigana aad baan u dareynayaa shan kun waqtigii hadda dagaalada ay socdeen maxaa la sheegay in shabaabka laga dilay wiilashoodii shan kun oo qof Itoobiyaanka caawa qosol bay la jiifan shan kun qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la dilay Soomaali laga dilay oo Soomaali iska dileen caawa Itoobiyaanka iyo nacabka Soomaaliyeed qosol bay la jiifan ani waxaan qabaa caawa soo jeedinaya saaxiibadeedan waa u mahadcelinayaa xeelad iyo farsamo aan raadinno nimanka adduunyada kale meelo badan ay ka dhacday waa lala heshiiyey nimanka gobollada abaayo bakool waxaa laga yiraahdaa dameer eelka dhiidi hee koy koy ka sharab dameer eel ku dhacay koy koy kuma soo baxayso laakiin aan waxaan qabaa in wadahadal haddii suuragal yahay lala furo aan hoos ahaan u tasharno marka wixii caamka ahaa intaas waaye